roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa aad u saameeyay wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaas oo ay isticmaalaan dadka shacabka iyo gaadiidka. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilliyadan oo kale ay dhibaato ku qabaan marinka magaalada, maadaama wadooyinka ay aad u isticmaalaan ay noqdaan kuwo biyo fariisi ah. Walaa saacado waa ujeedaay indhahay waxay qabanayaan ujeedaa meeshaan rafaad ka jiro. Hadda ujeedaa mootadaas ninka ku rafaadaya ayuu walaale soo dhowuu bal wadooyinkan roobka siday u saameeyeen iyo arintaas idinka saameynta idin ku yeelatay bajaajle ahaan. Wallaahi anaga haddaan nahay bajaajley saameyn aad u baanan ugu yeelatay, sababtoo ah waxa lugteen hoos maraya biyo waa bajaajna waxaanay bajaaj waa magaalka o dhan waa waqooyin yaha marka cid shaqee karta malaha nin walba geed hoos soo taagan yahay mafahantay waa kaasa. Sidoo kale xaafadaha kala duwan ee ay degan yihiin dadka shacabka ah, gaar ahaan qoysaska dayarta ayay biyo socdo galeen, waxaana ka dhashay khasaare hantiyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagula tacaalayo biyahan iyo sidii wax looga qaban lahaa goobaha ay biyuhu fadhiisteen ee wadooyinka. Maxamed Soofeysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.